السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ورا ليال وحويان وعيسى محمود، والله حي أورنجن يا صومالي إنك يا إمارك أمري غير راقة أقير داري أنا وقت سميها لأورنجن وحا علوانك دوش أبو حسن حويا أحمد معلم فقي حلمان أحمد معلم فقي أحمد معلم فقي ونين دي هذا بريهان سفي عالوية قارنوها هذا بضلنا ماركتين لو تشي دي ليو نعم في ليو إنو مذيع وعا وقت يعني فقين إن آد يقو دير فلتي إن آد يقو دير فل تاوي كوبي بولو كسي مولين إذو حوي أنا داني لأهدو حرمرا يقرر ما يسمى يسان سوي الكيسو سريرت مدح يدو يسان سوى مركرة وحان كمي لها حسب جيسي دلتر دلتر راوي بها حسب جاسان تاقير تر هاد بان مباركة عندي ميلا مرشو نقول لكن خطبة دي مباركة حفلة دي هو دعيو وراهو ويلاحظو دعيو إستقى شخصيات دي سماركة مارو قاعد ضيو هاد بان وحي حيسا قمي كيو هادي قرسو مباركة تابن كيو تاسان كدب دقيقة كرم حيو قلي لأن واحد من معلم فضو ولقينا معرك ما أدر وح أقوانا وما الله حاد رين كان حي قري وحي قري وحوي وحن تاين توصي يا انترنت كان ايو براحة كان في الشلع ايو حيا باكو اني سامي وين قفق لي اي تاسو دليل ايو مخاطي وطع احمد معلم فقه وحي جعلي سيئ براحة من الشلع الانترنت كان مارتي وصيبه ايو حيا باكو سيئ جعلي سيئ انا اقول ما الله تا حقيقتي إن لقص بو إسلاح وشعر هذا وحكتي من هنتي وأني مرتي أنت أي شيء تحكتني طبعا أنا مو نبعة طبعا نبعة حتى ما أنت أوي هاي يعني دتك كم إني كان يعني ودتك كم بديها فهمتي ما أدري كتير بيان ده ناقصه ويه arrimaha in axmed macalin fuduu sidaa wadanay in lagu tilmaamo inuu wadanay oo maaragtay heerkaasa horta waxaa keenay website-kan leeyahay waaga cusub ee daahir xabashi anigu shaksiyan daahir xabashi weligeyba waa nibca weligeyba anigu fikradi u leeyahay ma anigu dadka hadda ku kacay mi weligeyba allahayba waa nibca sawirka waxaan arkay inuu yahay khasiis aan ahayn yani qof si loor aan ahayn aan weligeyna arkay inuu yahay fiican iska mooryaana kan arkay weligeyna laakiin fikradda uu ninka ka fidiyey baraha bulshada oo dhan bay ku fiday aniga dhinaca kale iga soo gashay waxay noqotay inaan noqdo nin markaa axmed macalin sharif معلم في قيمة راح يجيك أو ما هو بلا أسود تاعي وح حدث كي أنت شعلينا من إيه كم مغران دولة تقص مركي دولة شوي كي يحال مكتير دولة تقص وكم مغران ورجعنا ولا حسبي شنو ثاني بو بقولي استغارش يعني دي شيء يعني نهاية دعوة دعوة وقتي arrimahaas lagu kala tegey xaqiiqna waxay tahay dadkii maaragtay xisbigiisu door weyn buu ka qaatay inuu barnaamijka soo qabay hadaa waxa la nin diiri karo waxa wada
مركي عيد علي تاس عيد علي فرمات هو كان ديحي مر عين المر باي فلين وكليسة عين الكليين كليسوين فرقنا ها توريس مسارة ومتعابي ومركي مديعي تكي يعني شوق هو لدعي ها ها تو مركي وهدنا قولي في مستيخة يوحى الله مولا مقعابي وحي وحي تلك الداشة دي البصاصها فاسقها ماركتين وحستبن مرين شري وحن الله صنع الوردن طبنيش يصوني يعني مفاجأة هاد أمي بيهاي وقاعد أمي نحضر واسكا ماركا لين كانوا خرجيها كم وغنبوها ماركا ماركتين وحي لقبتي ماركا فرماتو ايضا لسو جاي فرماتو ايضا كم من نظرون لين كانوا كل يدتك يحكم الديس كم من نظرين ميالك راح يصير على قسي اتك عارف على بانها يعني من كاس كم مغضر ماشا ما جاري يعني انت يعني يعد بانو دليل سنة اللي دي وين دافتي يعني فرماتو يعني ما عارف جيد دنا بي كم يدعي حجالا نكن يا بلو مرحبا بالرئيس مسلاحي لكن نكن نكن مغضر ماشا ayaan jeclaa waayo dee wax xaqbu lahaa waxaan arkay inuu xaqbu lahaa maaragtay gooshi farmaajo uu gaaray inuu qayb ka ahaa marka in maaragtay ninkan uu ka muuqda dowladdiisa waan jeclaa taasu may dhacay yaanay dhacay aniga waxaan yana mafaajaad markaa igu noqotay arin aanan isaga ka filay inuu markii ba mucaaradad yani dee xagga boosatay u bilaabo waxaan islaa yani dee ninkaan qabkan habkan kanu qabyo xusaan iska yani dee sabraayo waxay dhacay dhaqamada wasaayo sabirtee labaan raalli ku ahayn waxay maragtay xukumada farmaajo ilaa maalintaas way sameynaysaa labaan raalli ku ahayn ayaan haddana isaga saacadinay tagereyalo ahayn isaga saacadinay waxaa lala eego dee bal ilaa inta uu wax kala cadaanayaan hada la eega ayaa maanta soo gaadhinayna wax kala cadaanay ma leso marka waxaan jeclaystay inuu sidaas isaguna ula socdo seeshe ma jiro ninkii markii ba mucaaradad ku bilaabay mucaaradadiisa maxay tihiin mid ugu galay daahir xabashi aan ogahay dee waxa uu maaragtay wuxuu yahay ayuu goob la socdo marka maantaas waa anigaaga dhintay maalintaa ku arkay intii oo dhan waxaas magyanaysanaya maota maalintaa ku arkay daahir xabashi baa horta dhaliilaan lalilaa laakiinse waxaa la yihi quraan baa qurawaa la isku fufuusaa wixii hore oo dhan waxay isku fufuusatay tana qur-aanka dhacday hadda dee waa la wada hayaa ayaamaha kan arrimaha waa arrimaha ugu waaweynaa ee maaragtay warbaahintu qaalaa dhigaysa weeye laakiin saan idiin xusuusiyo hadda kalibka yar daawada waxaan leenahay galmadu burburmayso inta aan soo jeedno taagannahay ma burburayso laakiin in dhabankeeda dhulka la dhigo waa la isku dayay dadka qaar hadday ahaan lahayd siday u rabaanna maba soo gaarteenba hadda way u gigsanaysaa maamuladuna turaanturooyin iyo caqabado way la soo gudboonaadaan mid ka mid ah duulaankan madaxtooyada villa soomaaliya ay kusoo duushay galmudugna waxaan aaminsanahay inay iska celin doonto meeshaan galmudug la yidhaahdo haddii madaxweyne farmaajo yaqaano iyo xasan khayre waa meeshii dadkeeda ciidanka dowladda iyo kaarayaashii iyo beebayaashii markii loo adeegsaday in qabaa'il lagu duudsiiyo meesha dowladda dhexedumisay waa farmaajo waxaan leenahay inuu taariikhda dib u raaco inuusan ku degdegin inuu hadda maamulada jira waxaan maqlay south west bay haddana ku mashquulsan yihiin galmudug hadda xoogaha waa ayadii waan isku mashquulinay xaggan aadayna intaan aadayna yuusan sababin inuu dadkan isugu geeyay mar labaad xamar oo wixii xilka lahaa ee laga soo gudbay maaragtay dadka soomaaliyeed ay ku bogsadeen inuu mar labaad dowladdii dhexe oo cadow ku ah shacabkeedii inuusan sabab dowlad dimuqraadiya meesha joogta dictatorship ma jiro dowladda dimuqraadiga dadka galmudug baa ugu farxad badnaa madaxweyne farmaajo 8 February inuu soo baxo annagaa ahayn xildhibaanadii dooranay marka wuxuu iska dhadhacsiiyey baan isleeyahay wax kaluu iska dhadhacsiiyey xoogaa yaroo lacag oo qadar laga keenay iyo waxaas
galmudug ma duudubin karaan bal isaga ay dhib ugu jirtaa baan isleenaha oo dhibaat wuxuu ka dheefi doonaa inuu isaga kursigiisa laysugu tago marka u dambeysa. Waad aragtaan, waxay la gaadhay heerkaas yani aad fuu liita bay la gaadhay axmed macalin. Maanta inuu ku faano wixii hoog iyo xaraac dhacay burbur iyo ummaddaas dhibaatada inay soo gaadhay inuu maanta ku faano oo yidhaahdo raggii sameeyey baanu lahay waxa laga filay. Shalayna cid guulaysatay ma jirin. Hadday cidi guulaysan lahayd waxba isbedeli lahaa. Cidda guulaysatay baa caalamka u daba fadhiisan lahaa Soomaaliya. Soomaaliya 7-10 sannadood sidaa ma ahaatee. Taas weeye xaqiiqadu. Haddaba walaalayaal, ma rabo arrintaa inaan tafsiil badan ka bixiyo. Waxaan leeyahay aan wada guulaysano si aynu isu badbaadino oo nafteenna iyo dalkeenna u badbaadino. Aan wada guulaysano kana gudubno hadallada Axmed Macalin Fadli ku hadlay iyo kuwa la midka aan ka gudubno. Maatani waliban nabadgelyadiisa ay xajisto ayay ugu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna meeshii loo jeedo oo maaragtay dhibaatooyin badan bayna haystee ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka raaco. Meeshii loo jeedo ummaddaas way isku difaacayso inuu qofku u raaco, laakiin aan la raacin Axmed Macalin Fadli iyo dad xaday. Waa Mooryaan runtii waxaan qiyaasi karaa Mooryaan baan qiyaasi karaa. Sidaa u hadlaya Mooryaan baan qiyaasi karaa. Saxiix dhibaata ayna ku dhacday hankii aynu qabnay dowladdii aynu maaragtay ku faraxsanayn iyo wixii damaashaad ina ka dhacay marba yani shoog baan ina ku siiyay. Farmaajo shoog ina ku siiyay. Waxba se ku qaadi maayo. Madax isagunba isagunba. Isaga unbaa u ahay waxba ku qaadi maayo. Shacabka Soomaaliyeed wax jiraya insha allah waa isdifaacaya. Farmaajo iyo Axmed Macalin Fadli iyo wixii la mid ah ee Soomaaliya maanta maaragtay ka dhigay geed ku xidhayna ilaahay waa kasoo qaba. Markaa waxaan dadkan waxaa tan labaad ee dhibaatada hadda dhacday waxa weeyaan markay dowladdii xumaatay oo dadkii ay siyaadeen de isdifaaca oo arrimihii aynu waaweynaa ee ay dhaceen dadka mujrimiinta ee dowladda taageera ee lacagta ka qaata kanay soo dhigayaan horta soo dhigayaan oo odhanaya marka la hadlo kuwaasaa wata oo arrinta dabada ka riyaxaya. Markaa taan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ka feejignaada waxa laydin sheegayo dowladda dembi weyn bay gashay. Maanta haddaan waxaa waxa laga qabanna amalka qudhan leenahay waa baarlamaanka mana sugeeya amalka ma sugeeya. Markaa inaynu isdifaacno waxa weeyaan mushkilad weyn baynu kale. Maanta xalay waxaan idiin soo dhigay kliib yar oo ka hadlaya arrin Somaliland iyo Soomaaliya oo ka wada hadlaya labada wasiir oo kala qaybsan hawada oo ku wada hadlaya Ethiopia murahay noo dhan Ethiopia la wareegtay waxyaalkay dowladda ayna marinayso farmaajo. Marka waxa weeyaan waxaan kliibkan u duubay nin kaloo kale yaan laydinku soo gabadan oo laydin odhan dadka wadaniyiinta ee ka geelgeshay xumaanta yaan la odhan kuwaasaa hogaaminaya kaas awalba markii hore aynu farmaajo keenayna kuwa isaga la midi wayna ku dhex jireen oo isaga ayna ku dhex jireen iyo kuwo kale maantana cid kale baa kugu dhex jiri kartaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaan la isdhiibin. Waxaa dowladda inoo horseeday waa istimaar kii gacanta inoo gelisay wixii hore oo dhan qulowalada qur-aanba qulowalla isku fuufuusaday wixii hore oo dhan wallahi tanaa ka dara haddaan maanta naga digtoonaan tanaa ka dara inahaas unbaan usoo qabsaday kiribka yar raarujinta khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.